ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee waliba geeskan Afrika wadamada geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Soomaaliland ku dheere in baa oran jiray wadamada dariska Soomaaliland kamid tahay oo irbad la ilaalinayo senator imanka marka wadamada dariska waa wada eegnay oo Soomaaliland ku jirto waana la akhnay run ahaantii sharciyeenii 1900 and comparative analysis ama comparative study-gaana waa sameeynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sidee u shaqeeyaan iyo hay'adahaasi sidee u shaqeeyaan ay leeyihiin ugu dambeyntii sharcigani waa la faguran yahay ablaysoo kumaynaan dhigan jirin iskuulka mabayoolojigu ahaa la fagurna suugaanta lagu sheegi jiray marka waa la faguran yahay waanu ablaablaynay hay-adda nabad sugidda iyo surdoonka dhabar iyo hoggaan baan lagu sameynay xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo surdoonka ee wadamada casrigihii ay leeyihiin haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ku codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan waana ka doodi kartaan dooduna waa furan tahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu